dadka ka horeeya kaad ribtay ay ku hadlaan waa in la ajiiba mooye wada kuma furna marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u baaq u jeediyo dadka qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka socota gobolka sool gaar ahaan magaalada madaxdiisa laascaanood in ay si degdeg ah xal ka u qaataan xabad joojinta u sameeyaan waad ogtihiin ilaahay wuxuu leeyahay hal qof oo kas loo dilo oo bigayr alxaq lagu dilo oo sharci darro naftiisa lagu dilo waxa ay la mid tahay ka amanna ka annama jamiicuna qatala jamiicunaas dhammaan isla bini aadanka adoo dilay hal qof oo gardarro ku disho ayaa la mid ah waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay caadeysteen colaadda sokeeye marka hore waa qalab qalab marka dambana waa qoomamo waxaan hubaa in la oran doono anagu 30 sano soo dirireyna hadaanay rekofreed markii ay la isku dhamaadaan waxaan dhahnaa dadka walaalaha shaydaanku isku qaaday ilaahu kala qabooj inta ka horeysa kama hadalno waa marka xabadii hadda dhamaato wax ridaba la waayo yaa waxa leeyahay ilaahu dadka shay ilaahu dadka islaamka muslimiinta walaalaha oo shaydaanku isku qaaday shaydaanki waa la nabay waa laga gardaran yahay shaydaan ninka la yiraahdo wax kasta inta anagu camdan u sameyno kas u sameyno inaan ninka odaga shaydaan la yiraahdo aan saarno waa dhibaato soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kasto ay joogto inay aysan colaadaas inay ku dadaalaan inay biyo ku shubaan in aan la sii hurin nimanka maanta dadkoodii qaxay karaadada shalata la xumaystay waa tala xumaysateen magaalo nabada oo iskoolaadkii la jiro oo ardaydii dugsiga quraanka jiraan oo haweenkii isbitaalada ku umulayaan oo ganacsatadii shaqaysanayso oo martidii hoteelada degayso oo shaqaalihii dawladdu lacag qaadanayaan yaad inta u timaadeen ood colaad geliseen oo ay qaxeen qarab albilaad wa harab alfaqad yaa waxaad u carardheen garow wax garow idinkaga horeeya ma leh waa la isyaqaanaa dadkaas soo celiya shalaa tabar tala xumaydeen tala xumadii shala garaadyadu ku kaceen waa in ay maanta dhaqaan biduun shuruud xabad joojin qaataan biduun shuruud Soomaalilaantoodii leeshiyaan dawladda Soomaaliland wixii meesha dhib ka dhacay waa in ay budgetka iyo miisaaniyadda u siyaadisaa laascaanood sidii loo dhisi lahaa waa inay sidii laascaanood dadkeeda magdhow loo siin lahaa balaaya ku soo duushay dadku kuma tala gelin xumaanta waa ogna dadka shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican waa dadka masaakiinta oo inta laba nin u timid dagaal gelisay guryahoodii gubtay ayaga qaxsay hadday dad xun ahaan lahayn waa xisaabtama laan jaalle maxaan ugu dagaal gelinaysaaba iimaan lahayd waxa weeye dawladdu waa inay dadkaasi aan caadi ahayn oo wanaag badan dhaqaalaha ahaato mashaariic la sii daayo ha ahaato dadkii oo dib loo soo celiyo ha ahaato ummadii oo rehabilitation loo sameeyo ha ahaato kuwa dhaawacan oo la daaweeyo ha ahaato kuwa maxaabiista oo la sii daayo ha ahaato dawladdu waa inay kaalinteedii dawladnimo ay qaadataa xaq bay u leedahay dalkeeda inay difaacato dawladda Soomaaliland waxa waajib ku ah xuduudaheeda inay ilaashato waxa waajib ku ah shacabkeeda inay soo ilaaliso waxa waajib ku ah xasradaha inay iyadu damiso qaabkay rabtaa ku damiso tii hal xal iyo wadahadal lagu damin karo waa lagu daminaya xabada lafteedu marbay xalta waxa yeelo dad doonaya inay dal dhan burburiyaan in gacan laga hortago oo la qabto waa loo baahan yahay waxaan hubaa oon hubaa oo horey u soo dhici jirtay oon u soo joogni oo abkiye nooga sheekeeyeen oo awowayaashiye nooga sheekeeyeen bulbaante afartu meelood u kala qaxay meeshii badbaadisay isaaq inay tahay ilaahay baa badbaadiyey isaaq baa ilaahay u soo diray suldaankii habar yoonis waa tuu isaaq isugu yeeray goob jaban iyo geel jaban ba maalin baa la helaa waa ki yiri nimanka mutacallibiinta PhD-yada iyo barofesoradii dhinto Allah ayaa raxmeed dhulbaante sheekh bay ka soo wada baxeen waxna ku barteen waa is ogna Soomaalidu waa iska wada warqabtaa ilaa sheekh ayaa lagu dhaqayay lagu soo badbaadinayay lagu xooleeyay SSC nimanka sheeganaya boqolkiiba shan boqol bay qaldameen niman sakhraansan oo waxa la yiraahdo aqoonsi ku sakhraamay bay ka faa'iideysteen sool sanaag ay sool waa isla naqaana sanaagna waa isla naqaana caynda waa caynaba
أبتي يا لوحان ذلنا عقله هالشقيو لمن كي يجو وير حي هذا هالكان شوغان واسكود بدلعين واسراعين وحي يسوي تشيستين دقال هذا يسوي تشيستين دقال لأن من كان يساقب اللي يراد عندنا وحكة ما قلت تيسيات برنا وحكة قادي ويني أنا قصو مالوين هاي سقوط تقني ديارة دا إيربوت كارجستان كدولين إني إيربوت كارجستان ودقينين وعلى كتري واي ساك إن قف كده أنت يمود إلهي بيجو وحمر الوتر في أرجيس كويت وحين لا ورعقل وهالشقي دتك واحد سكين ده عمل ماركة اسمه هرتي هاي سلايري استعصاجشني يكودي أنا جوحني ما هادر بهاس بان ولا سيد لان وح ولا على ولا نش هاس ولا نش أنا جا كترن نجت تري نيدا أبك دور سنجل يدور بانتا نوكين دو وإذن كنا فهمه أو ذي أبك دو ما ترتري إسحاق وح إذن دو أو إذن دو أو إذن ولا ما إذن دلو وارد كين بترتري لما نسمنت ونسكو أبتين وي كو إذن دلو ووين وإسحاق علاد إذن ما قبل إسحاق أنا مرقاتي إلى إك أنا صوتاتي حد يع علاد أي تاي أنك هم مرة رسوك يندر الله إنه دارات كل بعثة بدنا نوقفه إنه آت إذن لا يان ربي الله وأنا قد ديدين وحب أنا جي يلي مهيان نمغلي مهيان ولا إذن كيدن لو رهيان وإن تفهمتان أو فيلم كفهمتان والله ما عندنا هر إذن شيء ديني دتك نجاق حسين أو لاس عانط كق حسين كسوع ليه لاس عانط دتك سوع ليه سومالي لان تودي أوكينا أيها بشر صينية أيها واحد دلين مكتوب ذكرمنا أنا كقاعي حدان كواي الدولة حدان قبيلة إساق كواي كان عصت هذا إساق ما كقاعي دتك أنت سولز جلسة والله بالله تلا إلي بحيان ماني إلى أنا كتجين واس كودي جود بانه يران كودي بانه أدي يجد دي دعوة هباري وح أنا نان إدين أقولين أما أنا يلين ما يشوفت وح أنا إدين كعط سنينا أو إدين كبر يينا أو أن بريت تجوا أهين أو أن سمر تجوا أهين وح أنا إدين لنا جباتين الماء يجيباتين وتسون نسوا عليه الماء دردها دراع ده هاي وتكاد جيسين ودردوه عنيو وأن ليه ذا أخو حسين وأن راشين كلاهين وأن العك تلاهين وأن تلو كلهم كيش كلاهين عرورتي سعودي الماء عقوبة كجشين جرد داس عقوبة يقلن هدي دعاء رمان جرد دو دبعة ثلاث جيستين ويسقنا هاي جرد كي عقل با جرد كلي راه داي عقل وما هنا ما تلا هذا حسين جبته سعودي ما تدي التنازلة والتنازلة ولا التنازلة ولا هرجيسة ماذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكتاب كاهر يا كاثر بتي أي كوال لان وأن لا أشيبا موي ودك وما فرنا مركا وهو الرئيسة وحان ربا إن أن أبا أبا أشيديو تتك قلالاسا يدبات هذا كسعوتا قبل كسول قال أهان مقال مدى حديث الله سعانوت إن أي سيدك دقا حال كأوقاتان حبتوشين تأوشي أسميان een waad ogtihiin ilaahay wuxuu leeyahay een hal qof oo kas loo dilo oo bixir ilhaq lagu dilo oo sharci darro naftiisa lagu dilo waxa ay laminta ka amanna kaana ma jamiicuna qatala jamiicul naas dhamaan isla bin aadanka adoo dilay hal qof oo gardarro ku disho ayaa lamida waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay caadeysteen colaad da sokeeyo markii hore waa qalab qalab markii dambana waa qoomamo waxaan hubaa in la oran doono anagu 30 sano soo dirireynaa daanay recovered markii ay la isku dhamaadaan waxaan dhahnaa dadka walaalaha shaydaanka isku qaaday ilaahu kala qabooj inta ka horaysa kama hadalo waa markii xabadi hadda dhamaato wax ridaba la waayo ya waxa la ilaahu dadka shay ilaahu dadka islaamka muslimiinta walaalaha oo shaydaanku isku qaaday shaydaankii waa la nabay waa laga gardaran yahay shaydaan ninka leeyahay wax kasta inta annagu amdan u sameyno kas u sameyno inaan ninka odaga shaydaan leeyahay aan saarno waa dhibaato Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kasto ay joogto inay aysan colaadaas inay ku dadaalaan inay biyo ku shubaan in aan la sii hurin nimanka maanta dadkoodi qaxay karaadada shala tala xumaystay waa tala xumaysateen magaalo nabada oo iskoolaadkii la jiro oo ardaydu suuqraanka jiraan oo haweenkii isbitaalada ku umulayaan oo ganacsatadii shaqaysanayso oo martidii hoteelada degayso oo shaqaalihii dawladdu lacag qaadanayaan yaad inta u timaadeen oo culad galiseen oo ay qaxeen kharab albilad wa harab alfaqad yaa waxaad u carareen garow
wax garow idinkaga horeeyo male waa la isyaqaana dadka soo celiya shala tabar tala xumaydeen tala xumadi shala garaadiyadu ku kaceen waa in ay maanta dhaqaan bidoon shuruud xabad jooji qaataan bidoon shuruud Soomaaliland toodi leeshiyaan dawladda Soomaaliland wixii meesha dib ka dhacay waa in ay budgetka iyo miisaaniyadda u siyaadisaa laascaano sidii loo dhisi lahaa waa inay sidii laascaano dadkeeda magdhow loo siin lahaa balaaya ku soo duushay dadku kuma tala galan xumaanta waa ogna dadka shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican waa dadka masaakiinta oo inta laba nin u timid dagaal galisay guryahoodii gubtay ayaga qaxsay haday dad xun ahaan lahayn waa xisaabtan laan jaal maxaan ugu dagaal gelinaysaa ba iimaan lahayd waxa weey dawladdu waa inay dadkaasi aan caadi ahayn oo wanaag badan dhaqaalaha ahaato mashaariic la sii daayo ha ahaato dadkii oo dib loo soo celiyo ha ahaato ummadii oo rehabilitation loo sameeyo ha ahaato kuwa dhaawacan oo la daaweeyo ha ahaato kuwa maxaabiista oo la sii daayo ha ahaato dawladdu waa inay kaalinteedii dawladnimo ay qaadataa xaq bay u leedahay dalkeeda inay difaacato dawladda Soomaaliland waxaa waajib ku ah xuduudaheeda inay ilaashato waxaa waajib ku ah shacabkeeda inay soo ilaaliso waxaa waajib ku ah xasradaha inay iyadu damiso qaabka ay rabtaa ku damiso tii hal xal iyo wadahadal lagu damin karo waa lagu daminayaa xabadda lafteedu marbay xalta waxaa yeelo dad doonaya inay dal dhan burburiyaan in gacan laga hortago oo la qabto waa loo baahan yahay waxaan hubaa oon hubaa oo horey u soo dhici jirtay oon u soo joogni oo abkiyo nooga sheekeeyeen oo awowayaashiyo nooga sheekeeyeen bulbaante afartu meelood u kala qaxay meeshii badbaadisay Isaaq inayta ilaahay baa badbaadiyay Isaaq baa ilaahay u soo diray suldaankii Habar Yunis waa tuu Isaaq isugu yeeray goob jaban iyo geel jaban ba maalin baa leelaa waa ki yiri nimanka mutacallibiinta PhD-yada iyo professoradii dhinto Allah ayaa raxmeed dhulbaante sheekh bay ka soo wada baxeen waxna ku barteen waa is ogna Soomaali waa iska wada warqabtaa ilaa sheekh ayaa lagu dhaqayay lagu soo badbaadinayay lagu xooleeyay SSC nimanka sheeganaya boqolkiiba shan boqol bay qaldameen niman sakhraansan oo waxa la yiraa aqoonsi ku sakhraamay bay ka faa'iidaysteen sool sanaag cayn sool waa isla naqaanaa sanaagna waa isla naqaanaa caynna waa caynaba abtiyaal waxaan idin leenahay caqligu ha shaqeeyo nimankii iyagoo weeraray hadda halkan joogaan waa isku duba dhaceen waa israaceen waxay u soo jeesteen dagaal hadday u soo jeestaan dagaalna nimanka Isaaq baa la yiraahdaa cidna wax kama gurto tiisiyaad baran wax ka qaadi weyni annagoo Soomaali weynaha isugu tagnay diyaaradda airportka Hargeysaan ka duulinaynay airportka Hargeysaana waa duqeynayn waxa uu ka tiri waay saaka in qof ka dhintay ma moodid ilaahay baa igu ogow xamar laba jeer bay Hargeysa ka weyntay waxa in leeyahay war caqligu ha shaqeeyay dadka wax isu keen dhaama lama arkee isma hurtay haysa layri Isaaq sagaashan iyo kowdii annaga wuxuu nuyir mahad dir hoos baan ula sii dhalan wax walaalo la dhashay hoos ula dhashay annaga ka jirna naga tagayna yiraahdo oodi abka dhowrsan galiya dhulbaanta nooga keen dhow war idinkuna fahma oodi abka dhow ma jeerteen iyo Isaaq waxa idin dhow oo idin dhow oo idin waliba idin dhalo waaridkiin jeerteen nimana 17 isku abatiin way ku idin dhalay awowgiini waa Isaaq colaad idin ma qaba Isaaq ana marqaati ilaahay ka ana soo taabtay haday colaad ay tahay annaka mar hore isu keen diri lahayn oo daaroodku dhibaato badan noo geysto inay aad idin laayaan rabi lahayn waa naga diideen waxba naga yeeli mahayaan na maqli mahayaan wali idinka idin dhowrahayaan war inta fahamtaan oo filimka fahamtaan wallahi baan din har idin jiideyne dadka aad naga qaxiseen oo laascaanood ka qaxiseen ku soo celiya laascaanood dadka soo celiya Soomaaliland toodi u keena ayaga budget siinaya ayaga waxay dileen magtaboodi ka rabna anaa ka qaaday haddaan ka waayo dawlad haddaan qabiilada Isaaq ka waayo ganacsatada Isaaq baan ka qaadaya dadka inta soo liisgalsan wallahi billahi tallaah inay bixiyaan maana inaan ka tagin ugaaskoodii guud baanahay yaraankoodii baanahay haday iga diidan waa habaaraya wax aanan idin ogolayn ama aanan yeelin ma ay jirto waxaan idinka codsanayna oo idinka baryayna oo aan barya taag waa ahayn oo aan samir taag waa ahayn waxaan idin leenahay gobaatiin ilmahaygiibaatiin soo noo soo celiya ilmaha dhurdaha diraacda hawdka aad geysteen oo dhurduhu cunayo oo onlayda u qaxiseen oo aan raashin kale ahayn
وأن العقد لهين أنت لو كل كيش كلهين عرورتي سوعلي الماء عقوبة كجشين جرادة داس عقوبة يقلن هدي الدعاء ربان جرادة ولبات ذات جيستين ويسقنا هاي جراد كي عقل با جراد كلي يراد هاي عقل وما هنا ما تلا دق حسوا جبته سوعلي ما تديه تنازلة والتنازلة ولبات تنازلة ولبات هرجيسة إمادة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.